kadib kulan ee magaalada caasimadda ah Muqdisho ay ku yeesheen gudiga amniga ayaa wax ay ka soo saareen amarro dhinaca amniga ah oo la fariyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ee shacabka ku nool gobolka Banaadir kulanka amniga looga hadlay ayaa diirada lagu saaray amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo saacadii la soo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna tuqa magaalada Muqdisho oo kulanka goobjoog ka ahaa oo ka hadlay xaaladda guud ee amni ee magaalada Muqdisho isaga soo saaray amarro dhanka amniga ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna tuqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yiriiso ayaa sheegay in marnaba magaalada Muqdisho aan lagu arki karin askarta ku labisan dareeska ciidamada militariga Soomaaliya waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda uu ka dalbaday inay joojiyaan ilaaladooda oo marar qaarkood lagu arkayo gudaha magaalada iyagoo ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya waxaan kaloo iyadana aad u codsanaynaa in mas-uuliyiinta staffkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana goobaha ciidanka boliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto nidaam ku jiro ay ula hadlaan isu sheegaan haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo ku soo dhex dhuuntaan marka si aan uga feejignaano waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta staffkoodu inay mas-uulka noqdaan waxaan ognahay staffyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maala yacni ah isla xisaabtan dhabba baa jira qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida marka qof walbo mas-uul ha ogaado asaa mas-uul ka ah staffkiis iyadana waxaan rabnaa arrintaas in dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yiriiso ayaa waxa uu digniin culus u diray milkiilayaasha gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho sida bajaajta iyo gaadiidka kale isagoo sheegay in gadeedkooda looga baahaya inay soo diiwaangeliyaan waxaana sidoo kale uu sheegay in ay jiraan qaar ka mid ah dadka gaadiidla ee Muqdisho oo diiwaan gashan ha yeeshee gaadiidka qaarkood iska iibiya waxa uuna sheegay in gaadiidkaas iska iibiyaan haddii dhibaato markaasi magaalada Muqdisho oo dhanka amniga uu geysto mas-uuliyadooda ay iga qaadi doonaan midda kale oan rabno inaan digniin u jeedina waxay tahay ma leedahay bajaaj ma leedahay gaadiid haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qofka iibisay magacaaga weli ku qoran yahay mas-uuliyadda adaa qaaday adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhiba uu geysto si haddaba taas looga hortago bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya ma leedahay bajaajka isdiiwaangeli haddaadan isdiiwaangelin muwaadin dhab ah soomaali aadan noqon canshuurta lagugu leeyahy aadan bixin hadde waxay noqonaya qof uu adeegaya cadowga ummadda soomaalida waxay leedahay hal cadow halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada al-shabaab ayagana inaan hal meel ugu soo wada jeesanno oo aan la dagaalno ayuu qorsheheennu yahay waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqayno si kastaba amarkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee la xiriira dhanka amniga islamarkaana sheegay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aan lagu arki karin askar ku labisan dareeska militariga Soomaaliya ayaa ahayn mid ku cusub magaalada Muqdisho amaradaas waxaana hore u jirtay in wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya tiro ka dhowr jeer ay mamnuucday in magaalada caasimadda ah Muqdisho aan lagu arki karin gebi ahaanba askar ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya ha yeeshee aysan muuqan go'aamadaas kuwii la dhaqangala islamarkaana magaalada caasimadda ee Muqdisho weli lagu arkayo askar ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya waxaana tallaabadan amarkan ku soo adayaa xilli shalay barqadii rakul bisin dareeska ciidanka militariga la sheegana inay ka mid ahaayeen ururka al-shabaab ee weeraneen bar control oo ciidamada ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin isgooska Seebiyaano degmada Hodan ee gobolka Banaadir waro dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laba nin oo dareeskaas ku labisnaa kana tirsanaa ururka al-shabaab ay toogteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeerre ayaa kulamo looga hadlay doorashada galmudug waxa uu ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca kalena odayaasha cadaada ayaa sheegay inaysan la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta uu ka laabanayo go'aankii uu uga dhawaaqay caasimadda Dhuusamareeb Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inuu faahfaahinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeerre oo shalay galinkii dambe gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xalay kulamo gargaar ah waxuu magaaladaas kula qaatay xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Gaalkacyo mas-uuliyiinta xukuumadda ku jira ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee la socday isaga
iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda magaalada Gaalkacyo. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dalbaday mas-uuliyiintaasi in uu la kulmo hoggaanka bulshada magaalada Gaalkacyo si la mid ah meelihii uu tegay, sida uu bulshada ku nool hoggaankooda ugala hadlay midaynta iyo isu keeninta shacabka ku nool deegaanada Galmudug si loo dhiso maamul ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada Galmudug. Ra'iisul wasaaraha ayaa maanta lagu wadaa inuu la kulmo waxgaradka magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu doonayo inuu kala hadlo sida qayb uga noqon lahaayeen dadaalka dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay ee lagu dhisayo maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiineed ee la filayo in bishan gudaheeda uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee socdaalada uu ku maray waxa uu dhammaantood bulshada ku nool kala hadlay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee uu kala kulmay bulshada ku nool deegaanadaasi waxa uu kala hadlay sida ay maamul mideysan u samaysan lahaayeen dowladda Soomaaliyana ay u fududayn lahayd dadka ku nool magaalada Cadaado. ayaa weli ka goosadeegaya la kulanka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere iyaga oo shuruud ku xiray la kulankiisa, waxaana ay sheegeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay la kulmayaan in ay la kulmi doonin inta uu weli ku taagan yahay go'aankii koodii bishan uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee ahaa in magaaladaas ay martigelinayso shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudug. waxaana waxgaradka ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha keliya ay kula kulmi karaan isagoo wax ka bedela go'aankaasi ama ay la kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Xamin iyo Xeeb, qaybna ka ah waxgaradka reer Cadaado Cabdi Axmed Maxamed Suldaan Cabdinuur oo la hadlay idaacad Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanay jirin xilligan sabab ay ula kulmaan ra'iisul wasaaraha, maadaama ra'iisul wasaaraha go'aan uu gaaray shacabka Cadaadana uu cad yahay mowqifkooda. waxa uu qabo fakarka uu qabo inuu kula soo laaban doono walayaashii baarlamaanka iyo golihii fulinta iyo madaxweynihii iyo dadkii maaragta meeshaana ka bacdi markii waxaas wax ka soo baxaan ka bacdi in go'aankii la qaadanayo si wadajira loo qaatano saasaan malaynaynay. laakiin ku dhawaaqida Dhuusamareeb iyo gobosha taalla iyo waa lagu dhisaaya iyo waa laga dhacahaya iyo wax la filahaya maayahay afgaradaadda ummadda ku noqotay guud ahaanba cadaadana hadda go'aankaas haddii ra'iisul wasaaruhu qaatay maaragtay waxaa dambanba laga shiraa meesha ma yaalo wixii isbedel oo reaction oo asiga ka yimaada baa laga warsinaya maaha. shuu cadaadana waxa ay rabaan waa sheegeen dadkii 11-ka waxay rabaan waa sheegeen gobosha maaragtay waxa ay ka rabaan waa sheegeen dumar shisinta inay rabaan waa sheegeen laakiin qaabka loo maray baa saxay saasaan u aragna anagu. waaye magaalada Dhuusamareeb soo ma ogadiin inay tahay caasimada maamulka? ma guudarin. maxaa ku jaban marka haddii shirka dib u heshiisiinta lagu qabto? shirka dib u heshiisiinta marka waa lagu qabto shirka dib u heshiisiinta waa maamulka ma qabno, laakiin xarunta baarlamaanku cadaaday ku taalla doorashada maxaad ayada u. ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa la filayaa in magaalada Gaalkacyo marka uu kasoo dhammaado inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, waxaase suuragal ah inuu dib ugu laabto magaalada Cadaado oo weli xubno dowladda ka tirsan kana soo jeeda deegaanadaas ay doonayaan inay ku qanciyaan waxgaradka reer Cadaado in is arag uu dhex miro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waxgaradkaas, inkastoo waxgaradka ay ku adkaysanayaan inay doonayaan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya. dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay degmada Dhoble ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Xasan Cali ayaa inoo faahfaahinaya. qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay duuleedka degmada Dhoble ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in qaraxa uu qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in gaari hoomey ah oo ka yimid tuulooyin hoostaga degmada Dhoble uu qarax qabsaday gaarigaas oo ahaa mid subaxdii hore ee shalay caana ka qaaday degmada Dhoble ha yeeshee markii uu soo laabtay uu qaraxaasi qabsaday. waxaana inta la xaqiijiyo ku dhintay qaraxaasi 3 qof, halka 3 kalena uu dhaawac ka soo gaaray. isku duwaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland ee degmada Dhoble Nuur Biixi oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen 3 ruux, halka 2 kale ay ku dhaawacmeen oo mid ka mid a dhaawaciisa uu yahay mid culus. wuxuuna tilmaamay in dadka dhaawacyada ay soo gaareen la geeyay isbitaalo ku yaala degmada Dhoble ee gobolka Jubbada Hoose.
عيد جلسي أما لقطومي ما عيد جلسي أنا لقطومي من الله مشي كره ما جرت عيد الله يهدى شيء قرح مينو قبص ذي قارج أي وتين دتك الشعب كه كده عي دك ما الدوبلي يقولك جبل حسين مدحينها مامل كسومالي لان موسى بيح عبد يا أمرين عيد ملك يدي جاندي لجود قالمي قبل كسناك مدحينها سومالي لان يا أمري سراكيش عيد ماذا إن عيد ما درادها لجيدي جاندي لجود قالمي وشلي كود قالمين مل لبا ماليشيا بلد وحاولنا شيء سلوك لدحق قلو ماليشيات كاس إن إذا مر ديرا هذا سراكيشاس وأمري إن إسيدك ديقه كوكيان وقدم بينا ديستيال ودامت الرقلباتك إيا إيران كو عدادين إيا إن إيجوجي جوجي سوهر مرين تنوغليييركا ودامت الرقلباتك إيا إيران وحيو شيغيان إن إيجوجي سو بعرمين تهوبك نوغليييركو أي شيكتي إن إيسي هور مرين إيسو مريكنك إيا هوري وحيو شيغي إن هشيسكي أوغا baxay Iran hadii iyana ay joojin weeso bacriminta ama horumarinta hubka nukliyeerka in ay cadaadis si saari doonaan cunaqabteen dheeraadna uu ku soo rogi doono Mareykanka wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay ku boorinayaan in Iran gabi ahaanba ay joojiso horumarinta nukliyeerka si xal ay uga hesho wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka oo had ku goodinayo in uu cadaadis iyo cunaqabteen